gudoomiyaha dibadmeerka ah Cabdirisaaq Khaliif Ahmed ayaa abaabul ciidanka wada deegaamo hoos yimaada gobolka Sool. dhinaca kalena in ka badan 100 askari oo ciidanka Soomaaliland hore uga tirsanaa ayaa isu soo dhiibay taliye Mahad Cambaashe. maxaa laga filayaa saacadaha soo socda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu ka sameeyo magaalada Laascaanood. warbixinteenna ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. ciidamadii ugu badnaa ayaa isu soo dhiibaya taliye Mahad Cambaashe kuwaasi oo markii hore Soomaaliland ka tirsanaan jiray hase yeeshee ku biiray. ciidamada garaadada ka amar qaata kuwaasi oo uu ka shaqeeyay tegistooda gudoomiyaha golaha wakiilada ee Cabdirisaaq Khaliif Ahmed. waxaana uu ku bixinayay sida ila wareedyadu noo xaqiijiyeen waqtigaasi lacagihii ugu badnaa inuu ciidanka Soomaaliland kala jejebiyo oo kan deegaankaasi ka soo jeeda uu ka soo horjeesto. ciidankani ayaa hadda markii ay waayeen wixii loo ballan qaaday dib ugu soo noqonaya fariisimadoodii iyo sida oo kale guutooyinkii ay ka tirsanaayeen. iyadoo uu taliye Mahad Cambaashena soo dhaweynayo halkaasi diyaar ugu yahay ciidamada soo hongon noqonaya ee doonaya inay mar kale ka mid noqdaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. inkasta oo ciidamadaysa soo dhiiba taliska gooja cadde sharciyo cusub ay uga yaaliin oo loo soo gudbin doono dhinaca gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa haddana ay iska soo daba dhacayaan ciidankaysa soo dhiibaya. dhinaca kalena Cabdirisaaq Khaliif Ahmed iyo sida oo kale taliyihii ciidanka booliska ee wadanka Soomaaliya Mustarxijaar ayaa waxa ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan deegaamo hoos yimaada gobolka Sool. kuwaasi oo ay ku soo beteelinayaan ama ku biirinayaan ciidankii huwanta ahaa oo waqtigan xaadirka ah si yaraaday maadaama oo ay iska horimaad xoogan ku dhex maray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhowr maalmood oo isxiga. waxaana ay dadka reer miyiga ka soo ururinayaan ciidamo kala duwan kuwaasi oo loo yaqaano hayl case. deegaanka saaxdheer iyo kalabaydh ayaana ay bartilmaameed u ah oo ciidankaasi lagu ururinaya sida ila wareedyadu noo xaqiijiyeen iyadoo halkaasi uu ku sugan yahay. garaad jaamac garaad cali oo xiisada gobolka Sool ka taagnayd 2 bilood ee ugu dambeysay garwadeen uu ahaa iminkana doonaya inuu hadafkiisa guuleysto. hase yeeshee caqabado badan ayaa ka hor yimi oo waqtigan xaadirka ah sidii uu wuxuu arkayay 2 bilood ka hor maanta aragtidiisu maaha. ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la arkayay isaga oo hareeraha iyo sida oo kale dacallada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool difaac kaga jira. guutooyin ka tirsan militariga Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la arkayay oo ilbaadinaya bal wax magaalada ka soo baxa oo xaggooda u soo socda. sida ila wareediyo xogaali noo xaqiijiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu ku amray ciidanka qaranku inay difaacoodii ku noqdaan oo aanay wax duulaana qaadin. tanina waxa ay ku muujinaysaa lixjeelada iyo sida oo kale jacaylka ay u qabto Soomaaliland deegaanka bariga Sool. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee TRIFREE oo ku sahlaya in 3 jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. dahabshiil hawl fudaydiyaha maaliyadeed.